anaga waxaan nahay dad u shaqeynayo tuulada Hagadeera mumisa laakiin mushaarka dowladda aan siinayso anaga nagma filnaba sayd daciif mumisa laakiin waxaan ku heli karnaa mushaarka dowladda anoo qaadanayno shaqo hoose hoose inaan qabanayn daan aan loo baahanyahay shaqada aan qabanaynona waxay noqonaysaa masaakamiinta ay ku nool Hagadeera yaa wana boonayna fumisa mid kale ugu kubi la dhahay miis ee kan kale mihesh babu iyo kan kale warsame kiburna raadi fumisa in anaga aan loo ogaado oo la marro in la dhaho booliska baadina wax bay abduunaan in aan dam mid kale ugu in anaga magayegana lagu soo lifaaqana dooni maayo fumisa sharafteeda ii ilaali wadanka anaga aan u dagaaltamayno waxaan rabnaa wax aan qasayno inaan qasno fahmiisa so now bostoladan aad qabanaysa inaad dhici santaan fiirno way dhici waa in lawaas u tag waxaa dhacda wax ma arkay ma arki magaceena yaa loo soo qaadan adaysa fahmiisa hoolk weyn bay joogan u sheeg midi kalena cunuga la soo afduunay ma taqaanaa waa ninkii wasiirka ahaa cunugiisa aad soo afduunaysa haaskiisna afkayga dheertahay waan ogahay inay imaanayso oo xabsiga inay imaanayso waan ogahay markay imaadona wixii xabsi ah wixii oo arrinta xabsiga ah aniga halii dhaafo wixii sharci xaggiisana aniga halii dhaafo wax walba aan fardaamin doona fahmisa xaasoonnaa dheh wixii qasaysina qasa fahmisa lacag baan aaludaha markii ay abduurtaan waa in lacag ay sheegtaan lacagtan anaa soo sheegi doonaa laakiin hadda adiga lacag waad aadaysaa bastooladan baad aad u geynaysaa mafahmaysaa bastooladan u sheeg qofkii magi iga qaado bastoolad lama dhacaye waa marjin ugu mid kalen ugu shaqada booliskana isku soo xaadiri mid ha iloobi qofkii wax qasaayo in anig aan ahayna bulshada dowladda yan ogaani hadday ogaatana ogow saaxiibkayga ma tukuma dhahaye in aniga aan ku tooganahay ogow aan ku toogan doonaa kuwaasna yaa loo sheegi labadeena in wax aan qasayno yaa loo ogaani hataa ha ahaatee in shaka suuni deewayno problem badana ka jira higa duuyaasha badanaa tuugunta kasoobada talisheegay marka may akhbaarka eeta markaa akhbaarayaasha warka haa jira marka